tobabarkan oo lan gobada ku dhowaa 30 wariye ka hor galay magaalada Baydhabo iyo badanya Haraabto iyo geekala gobadii magaalada way tobabarkan gobtay gudoomiyaha ururka Haraabto suuxfeynta Soomaaliyeed ee markii magaajo la hagaabeen ka soo SWJ way baa ku qayb galay kusimiga madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka amniga mudane Hassan Hussein Mid Hassan Eele iyo wasiirka warfaafin dowlad Koonfur Galbeed Soomaaliya saasoo korba ku qayb galay gudoomiyaha ururka suuxfeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya waane gudoomiye ku heen koobad ururka suuxfeynta qaranka Soomaaliyeed ee nasaja mudane Muhiuddin Hassan Xusni iyo mas'uuliyiin kale anka hore way goobta ku hadalay gudoomiyaha ururka Haraabto suuxfeynta Soomaaliyeed Fariiq Xeere iyo ana faafay kubidi doodilmeed kun waxa uu ku hadlaa afka gabdhaha saxfiyinta Soomaaliyeed in tan iyo intii ururku aasaasnaa waxyaalo fara badan u qabsomay oo ay ka mid tahay u doodista iyo u qareemista gabdhaha saxfiyinta Soomaaliyeed iyo in doorkoodii uu muuqdo waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah doorka gabdhaha saxfiyinta ee dhanka warbaahinta u sinnaanta dhanka maamulka go'aan qaadashada sidoo kale in gabdhuhu iyo wiilashu ay xuquuqaad isku mid ah ay ku dhex leeyihiin warbaahinta Soomaaliya dhexdeeda in dhowr tababar aan qabanay oo caalami ah ururku waxa uu la shaqeeyaa ururada localka iyo kuwa internationalka ah waxyaabaha ururka uu ka mid noqday waxaa ka mid ahaa tan iyo waagaasi wen ifra oo ah program aad u weyn oo ay qayb ka yihiin gabdhaha carabta iyo gabdhaha afrikaanka in gabdhaha saxfiyinta Soomaaliyeed markii ugu horeysay sanadkii hore ay qayb ka noqdeen 10 ka mid ahna ay ahaayeen dadkii ka faa'iideystay Somali Women Journalists oo la soo baray macluumaad fara badan oo ay ka mid tahay doorka lahaashaa warbaahinta markii ugu horeysay waxaa sharaf noo ah in research lagu eegayo xaaladda ay ku shaqeeyaan gabdhaha saxfiyinta Soomaaliyeed inaan ka sameeyay guud ahaan Soomaaliya South and Central Somalia in Baydhabo ay qayb ka ahayd meelihii researchka ku sameeyayneen anagoo ku ogaaninay xaaladda ay ku shaqeeyaan warbaahinta gaar ahaan gabdhaha saxfiyinta dabcan researchkaasi soo hordhaca 8 Maarso ee event international ka ahaa ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho noqolo ka mid ah oo waan idin soo gaarsiin doonaa hadduu eebaydmo Muhiuddin Xasan Xusni ee gudoomiyaha ururka suuxfeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiye ku xiga koobaad ee ururka suuxfeynta Soomaaliyeed ee nasaja isoona ku hadalay muhiimadda dood cilmiyeedku u soo leey wariyanka kool galay magaalada Baydhabo SWJ farxay iyo nasri iyo xanaan si aan ka dhigay magaalada Baydhabo aan kooyan wariyalkana gabdho aan xasuusadeen barnaamijyo wadan markii labaad magaalada Baydhabo sheena saas oo kale Umar iyo Duul iyo Siraaji ina salaamay Abshir Mandela tan TV Koonfur Galbeed wali kale uma hadlay agaasimiyalka idaacado iyo TV oo runtii barnaamij kun iyo laanti oo soo galafan sababtoo ah dadkan ta fadhi waa warbaahintii deegaanka dadku ku hawl galay waay marka aan mahadnaga agaasimiyalka idaacado iyo meel raay warbaahinta shalbiga deegaanka kiyaala barnaamij kun SWJ wada runtii eedahan dhawaana ka faraxsanay ka urur saxafiyiinta Koonfur Galbeed ama magaasho ka hadalo wasiirka warfaafintana ila maasimiso way basaas oo kala meelo siin ku hadlay wasiirka warfaafin dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu aasaasan Cabdi Maxamed wariyalkana kala dardaarmay inta seminaarku ay ku faa'iideysan sarsare iyo aday tahay aqoon iswaydaarsiga aday tahay hog iswaydaarsiga iyo tababarada dalka iyo dibadda baad qaadanaysaan inta badan doorka ay leeyihiin in aad siisan anagana ka wasaarad ahaan dawladnimadeenu maalinba maalinta ka dambaysay soo kabanaysaa anagoo ku tusaale qaadanayno hadalkii uu yiri ismaha madaxweynaha oo ahaa in gabdha magacaaban ama agaasimiyaalka ah raadiya ama agaasimiyaalka TV ama agaasimo waaxeedya in la helo waa muhiim anagana qorshaha waa noogu jirtaa qaruuraalaga aan ku codsanaynaa in aad il gooni ah u yeelataan fiil gooni ah u yeelataan isan ku koobnay wixiinu maalin iyo labo ay noqoto magaalada kusoo noqonaysaan aad ka dhiirigelinaysaan hawlaha ku noolay saxaafadda waa ognahay dumarku iyagu aqoontoodii iyo cilmiga leh inta badan awoodu ma heli karaan inay saxaafadda saxmad waa meelaha halista ah maanta guud ahaanba suxufiinta Soomaaliyeed dhibaatada badan loogu geysto qaarna loogu dilo qaarna lagu dhaawaco gabagabadii wayba tababarka si rasmi ah u furay kusimiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka amniga mudane Xasan Xuseen Mid Hassan Eele dibshan in dheeftii ee muujiya wani leenkal eedeedan in farax gelyaas wariyalkii raapole fadayeen amaan doorka iyo ku qaadeen horumarka deegaanada Koonfur Galbeed ama Soomaaliya doorka iyo ku qaadeen
intii dowladeenu ku meelgaarka jariyay dowladda hadda jarto boqolo iyo qowdeen wali lahaa eedeyeeda ku mahadsantay gaar ahaan walaal mahadnagay saxaafadda ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed oo muujiyey walqabad badan muujiyey deegaanadii oo horumarada ku dareeran muujiyey nabadda iyo horumarka ku la shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed ayaa wali fadhiyeenayna fursad uu ku faa'iideysto oo ay ka mahadnaq marka lamaad wali fadhiyeenayna mahadnaq gabadha oo gabadha gudoomiyaha ah oo yeena wada hool oo firfircoon oo la ka dhiiri geliya oo gabadha sidii ay ku kuma nagada fadeen shaqada dalku ku dareerta dhamaantay shaqada marka may nagada korto wali nagada korto qof wal qoraw wali nagada korto qof oo musabar qaadaw wali nagada korto qof oo hool kalaha aad dhinno wal ama qof ku qayb qaadada u baahtaa dhiniga oo madaxnimada sida hadda liingleey agaasimaha raadiya liingleey in leer agaasimaha raadiya hebelay in leer hebelow la in qaana sheekad barnaamijka dareere muhiimadda kuwiinkaas oo sugeer dadina meed qolo ka barado doona dhibaatooyinka inta badan kulmaayeen gabadha wariyalka ee waynu soo doonaa muddo la maalmoode Faisal Dahir Hussein KJS TV Baydhabo.